قدومي أكو حقيقة قبل كسر العبد الرشيد عبد الله يهندو وهلي يسدوها وسارة ظهر مرنت عافمات كقبل كاوضل دكتور مصطفى مؤمن موسى أيام أنت سوى ذا ترى وقد نجح دقيت دقمة بونا كتر سن قبل كسر الاسبتال وينو يلندن تدقمة سيتاسيو اللوجو ذي جدنو كل شدة كنا الدقمة بونا يديك أن ذا هو سمادا دكتور كني الله قط رجع لين لقول الصائسك وحق بصايا بلشدة دقان كاسي دال دير جرتا سدي الله يرجعين لها اسبتال كاسي مناسبة كوبان الله قط رجع dagax dhiga isbitaalkaasi ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka degmada Boon madax dhaqameed aqoonyaan siyaasiin bahda caafimaadka iyo sidoo kale bulshada qaybaha kala duwan ee ku nool degmada Boon ugu horeena waxa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Boon Sakariya Waadan waxana uu sheegay Boon waxa hoos imaada dhowr iyo toban tuulo oo ay ka mid yihiin weerar dagax madow xaliimaale gargoray 1 gargoray 2 ceel baxay misile dacarburuq abasa hoose boona tagin marka waxaanu rabnaa haduu ilaahay idinkiisa leeyahay in dhaqtarkaasi aanu kaga badbaadno ama shacabkaasi uu kaga baxo baahidii caafimaad sidoo kale waxa makarafa ka qaatay qaar ka mid ah qoonyaanka madax dhaqameedka iyo dhaqaatiirti ka soo qayb galay munaasabadani iyagoo noogu baaqay qurba joogta iyo qolqol joogta inay ka qayb qaataan hirgelinta isbitaalkani soo koobimeen oran meen reebona qurahaati wax soo diraanay waxaan leenahay qurba jooga cid kasto dadka muxsininta ay ku xiran yihiin waa inay u gudbiyaan fiidiyahan si ay uga qayb qaataan maxaydaana dhiska iyo dhaqtarka weyn ee loo baahan yahay lagana soo sheekeyay inta degmee u baa han run ahanti dhaqtarkani wuxuu ka jawaabi doonaa insha Allah ta'ala baahiyadka caafimaad haday tahay hooyo la kala badbaadinayo haday tahay shay baardo haday tahay caruurta oo caafimaadkooda la horumariyo anoo afka HBA ku hadlayna waxaan leeyahay inkastoo shaqadeedu ay u badnaan doonto marka dhaqtarka la dhiso agabka la keenay iyo wasaaradda inaannu ka caawino toobarka shaqaalaha iyo gunnada yar ee dadka la siinayo haddana laakiin dhismaha hore wixii awoodeeda HBA-na way diyaar bay u tahay yaani inay ka qayb qaadato arrinka maanta waxa la ino dhagax dhigaya hadaan ay degmada Boon oo la dhagax dhigaya dhaqtarkii degmada Boon intaas oo dhani insha Allah waan leenahay inay ka faa'iideysataan soo hadal qaadnay ama gudoomiyaha degmadu ba sheegay waxaan doonaynaa reer Boono dadka kale ay joogo reer Boon waxa leeyahay iska wuxuu qabsadii waa in la soo celiya halkaan dhagaxa ka soo qaadayna waa inaan shilinka weecilaa kolleyta dhaqtarka caalamka inuu noqdo weynaado kolleyta Boon maanta dixdii aajacada ka talowday ayaa loo baahan yahay dadka hadaba ka dhashay ee nadiifta ee reer Boon ee qabiil qabiil lahayn inay maanta dhaqtar weyn dhisaan oo sharaftii sameeyaan oo keenaan ayaa loo baahan yahay waxaan qaban karayna qabanna diyaar baan nahay diyaar baan nahay nidaamka ra sameyno hal la sameeyo hoggaamiyeyaasha ee hoggaaminaya nidaamka ha sameeyaan sida har isku ogaano midnimar isku ogaano haru bidowno reer booba dhagax dhigay muddo badan waa la sugay waa toqodimo haddii ba tan dhagax la dhigay waa inuu degdeg u dhismo weeyaan degmada Boon waxay u baahan tahay inay degmooyinka la tartanto oo waxa ka maqan ee maanta uu maayirkeedu tabayo siday u heli lahayd waxa weeye inaad cashuurta bixisaan reer Boono waa waxaan leeyahay Boon ay isku tashato waxay iyadu haasashato Boon marka iyadu tashato iyadu xaqabsato iyo ummada kale ilaahay waxay ku bilsa ku bin kartaa reer Boon waxay maanta waxay ku tashadeen inay dhistaan dhaqtar waa fikir fiican cid Allaah la cidii ku talisay waan ku caawinaynaa waan ku garab joognaa waa fikrad fiican waqtiyada anaga dhulka noogu dhameysay reer Boon bay dadku wada ahaayeen lama odhan jiray reer Hebel iyo reer Cali iyo reer Cumar kan imika la kala sheegay ma jiri jirin insha Allah tiibaynu ku noqonaynaa dhaqtarkaana waynu dhisanaynaa sidoo kale waxa hadalka qaatay sidowaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka oo dr Mustafa Muumin Muuse waxna uu yiri aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa fikirka wanaagsan ee bulshada qurbajooga iyo qolqoljooga reer Boon ay maanta ku talaabsadeen anagu hadaan wasaaradda nahay hadii Ilaahay raado mar hadii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay mas'uul ka tahay baahiyaadkii kala duwanaa sidii loo haqab tiri lahaa wakiilka ugu horeeyaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku yahay
oo madaxweynaha qaranka uga wakiila anagu waxaan diyaar u nahay dhameystirka iyo bilowga iyo sii wadidaba inayna marnaba wasaaraddu ka maqnaanin. Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Salaal Cabdirashiid Cabdullaahi Handi, waxaana uu yidhi reer boon way yara seexdeen laakiin maanta hadday soo tooseen waxaan leenahay saa u soo tooseen unu soo jeeda. Dhakhtarkaas waxaan jeclaanaynaa insha allah inuu ilaahay aanu barinoon ilaahay ku xirno inuu ilaahay noo fududeeyo ka kunka shilin bixinaya iyo ka shanta kun bixinayaba wax un bay taraysaa. Laakiin waxa loo baahan yahay in guntiga loo xidho oo siduu in suldaan in salsal u sheegayba in loo baahan yahay in loo sameeyo qof walba wuxuu bixiyay meel uu ka arki karo. Isku soo wada duubo waxa gabagabadii si rasmi ah loo dhagax dhigay isbitaal weyn oo yeelan doonta degmada Boone ee ka tirsan gobolka Salaale. Wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland.